daabad ayaa ku soo dhawaada tartan ciyaaradka xisaab badan ee ka dhacay degmada Xamarjab waxa isku wajahaya labada koox FC Mushkaki sidoo kale FC Zayd basku kuwad qabtay ruuxa qaadatay FC Mushkaki waa kan weerar ayaa socda Abdullahi Kai saaxibkiisa ayuu leeyahay Aways GR banaanka ayuu leeyahay gool qabti kuwad waxa ciyaartay liber ka dhigay Aways GR waa kan isku dhiib qurux badan Aways gadaal ayuu soo bilaabay saaxibkiisa ayuu la ciyaaray waakan Abdullahi Kai saaxibkiisa ayuu leeyahay Bayad Aways ayaa badaw kubada isku day qurux badan Aways waa soo dhigay waakan laakiin ma aysan noqonin waakan ciyaareen uu leestay gadaal ayaa lagu soo bilaabay Ibrahim saaxibkiisa ayuu leeyahay Cabdi Salaam Dheere ayaa kubada haya waakan waa soo dhiibtay Aways markan Aways ayaa Aways laakiin waa laga qaaday kubada Cabdi Salaam ayaa jiidaya markan Cabdi Salaam laakiin faul ayaa lagu galay markan waxa soo ciyaaray Cabdi Shukur Shakra waa baase saaxibkiisa ayuu siiyay uu leestay waakan Ibrahim Cabdi Salaam Dheere Ibrahim laakiin kubada fora ayaa lagu saaray waakan qaybta dambe ee kooxda Mushkaki sidoo kale kubada waxaa wada markan Cabdi Salaam saaxibkiisu u dhiibay uu leestay ayaa lugta ku haya waakan Cabdi Salaam ayuu dhiibay isku dhiib qurux badan waakan Ibrahim dhaxda ayaa laga siiyay laakiin waa laga qaaday baaska markan waxaa haya Cabdi Salaam waakan isku day qurux badan Aways GR ayaa kubada markan soo jiidaya weerar ayay wadaan 4-2 Aways waakan saaxibkiisa Cabdallah waa dhiibay waakan Faisal gadaal ayuu soo celiyay Bayad ayaa markan loo soo baasay waakan Faisal ayaa kubada haya markan isku day qurux badan Faisal waakan saaxibkiisa ayuu u bilaabay Bayad sidoo kale baas ayay ciyaarayaan labada kooxood waakan Bayad waa isku day wanaagsan laakiin foor ayuu u baxay kubada waakan uuleystay Cabdi Salaam saaxibkiisa ayaa la ciyaaray Ibrahim gadaal ayuu soo bilaabay uuleystay ayaa haya markan isku dhiib qurux badan Ibrahim ayuu siiyay waakan Cabdi Salaam Dheere gadaal ayuu soo bilaabay uuleystay ayuu siiyay waakan Cabdi Shukur Shakra oo isku day qurux badan laakiin golaha ayaa ka badbaadiyay waakan Bayad sidoo kale Cabdallah Kukay wuu dhiibay waakan Cabdallah saaxibkiisa ayuu dhiibay Aways isku day qurux badan Allah wa uu qasaariyay kubada waakan Cabdallah saaxibkiis lambarka 99 waakan Cabdallah Faisal ayaa wata ciyaaranka FC Azahir Faisal saaxibkiisa uu la ciyaaray Bayad Ibrahim kubada kor ayuu ka marsiyay goolka waakan Aways oo goolkii labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen FC Zahir labihii ebir waxaa ku hoggaaminayay FC Zahir waxaana lagu hoggaaminayay FC Mushkaki isku day qurux badan Cabdi Shukur Shakra waa uu cageeyay waakan goolaha ayaa ka haya markan waakan Cabdallah Kukay saaxibkiisa ayuu la soo ciyaaray Bayad waakan Bayad oo jiidaya waa laga qaaday Bayad saaxibkiisa ayuu siiyay Faisal gool ma ayuu leeyahay garsooruhu waakan markan Faisal yaa Aways waa laga diiday markan Bayad kubadu koorna ayay baxday qaybtii labaad ee ciyaarta iskoon qad wanaagsan daawadayaal waxaanu bilaabanaynaa qaybtii labaad ee ciyaarta waxaana baaska iska leh FC Azahir waakan Faisal isku day qurux badan waa laga qaaday markan Cabdi Shukur Shakra isku jiid qurux badan Ibrahim gool Cabdi Salaam Dheere ayaa gool dhaliyay ciyaartu waa 2-1 oo FC Azahir ayaa ku gaabinaysa wili waakan Cabdallah Kukay uu jiiday waa laga qaaday Cabdallah saaxibkiisa ayuu la soo ciyaaray waakan lambarka 6 ee FC Shardiinha ayaa wata waakan saaxibkiisu Aways GR wiil oo socda Aways Faisal banaanka gool FC Zahir goolkii 3-aad ayay dhaliyeen waakan Aways waaw isla durba goolkii 4-aad ayuu ka dhaliyay Aways ciyaartuna waa 4-1 oo FC Zahir ayaa ku hoggaaminaya waxaan la hoggaaminayay FC Mushkaki waakan Aways saaxibkiisu la yaraa Cabdi Kaafi isku dhiib qurux badan Aways saaxibkiisu la yaraa Cabdi Kaafi waakan yaa Faisal lambarka 11 FC Zahir Faisal goos macjiiba Faisal waakan markan Aways baas qurux badan ay ciyaarayaan FC Azahir waakan Cabdallah Kukay qaybta dambe ee daafaca Cabdallah Aways GR ayuu siiyay